دائما مو ينسد تاروس تاروس بما بس على المدى مركز او حد الاسبوع ولا جوجا او تدوك صباح تدوك tagereega waa sida qoyskayga waxay ii dhereegayaan sida military waxay ila tagayaan sida aan u daalin ila soo horabkayga wax ka baa assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh salaam dad mana saxaabtiida qaliga milksa joogtiin soo dhawdo soo jibla fulad cusub soo dhawdo joogtiin aad oo maastay dhinacayga bidix waxa fadhiyada wanaan only samigay asad hagio samigay hagio ayaa ila jooga ma sha Allah ayaan taan hawsh wa qonta ma sha Allah sas sami what's up man ma sha Allah good man are you okay ma sha Allah iga ilaali bashi kale ila koos gelay tiis bas ilaali isbar aniyo qarr ma sha Allah ma halu arra laak su'aal isweydiyo ciidaha laha kuir askala iyo ku singalada ah labada way dhameysaa halada bay dhawe laaks of ku singalada ah waxa waay horta yani ma guursan wali ma guursan waqti waxa ku noqday macnaha yani maxaa guursan way dadna ma guursan way ayu still single tagantay qofka la xasuusin dhana diilay ha waxa kala jira mid oo isaga haasle laakiin meel kale ma aratay inuu iska batan jacalaan la laa kuftiisa day daawin usin لازم يوتيوب مكتئب اصلا حاصل اي سنجل نو اصلا والداونا مكتئب اوكي حد انا اسكو كده مره اسكو دي يا مركز صبت واحد ثلاثه صبت واحد تاسدو هذا دي لهين اي سنجل ما لو قال لي نيكن و خويا زمان يا بابا دات بدن انا وحي يهين سوشيال ميديا اي لي ما دام روان يعني وحي كو سابسن شخصيات دات اني سعودان لي روان عادي سميجي سو دوو كسو دوو جبراني اصحاب ما شاء الله هاي اس جبران اوفيشال دي نيجاسي وحيرا نو هرسن ما شاء الله هلك لك اي قناهك سدوا كلا اس جبران اسبوعان بان واس قبلونا هذا بالمي اسبوعان ويسي سعودان ان شاء الله راح يا ابدنا نوصل صعده ان شاء الله الا يا غار يا رمضانك فيديو عصونا كل لابا الى يرتني غار رمضان رمضان ان شاء الله وتعالى وحكدون بودو دوري 10 14 عمل اه ميلاس ميلاس كثير ادمان الى عصمتنا وغارسيو ان شاء الله امين ما انت راح قوسعنا ما انت راح قوسعنا ان شاء الله فلوق مو خال كان فلوق يكسبسني هي ما شاء الله قوسعنا ان شاء الله وادنا الاك دونت ان اي وحان ما شاء الله كلنا ما شاء الله مو خال قروح بدا انه نخونايو ارجيدا وادن كو عجز ان شاء الله تعالى واد كيشي سعدو نيكس few moments later ma sha Allah ugu dambeen waan imaanay meesha soo socday yaa aad iyo aad meel aad iyo aad qurux badan ee meesha history-geeda astu haysa maleena aad iyo aad meeshan maxaa kale doon wallahi wax kale waay waa meel aad qurux badan waa meelaha aan u jeclay ay kamid tahay aad iyo aad kulli dhor jir adigana waa imaaday waa imaaday santi waxa ku qurux badan tahay meeshan waxaa waxanta inta badan la dhahaa meeshan laazim daa imaad muuyna sidii aroos beema bas calmada markaas oo haddana isbuuc wada jooga oo todoba ka soo baxay oo soo wareersadeen ha soo qaboobsaday saa markaas imaaday wallahi arintaas maxaa ka jiray waa beema wallahi hadda soo aragnay lama soo aragnay sidoo kale gadaashan waxa hadda sawir lagu galay ayaa u jeedaanbo waa aroos waa aroos soo fanta macna waxa aroos inta lagu waaneen wax kalma ahan in sawir lagu galo ay aad iyo aad ugu qurux badan tahay ma fahmay marka meesha aan soo saaray meel yaani aan dhigi karo marka la iska dhay marka cadee la dhay minu usman marka yartaa li soo xidona hadoo markaas laana waxaan ka wadaa weenaantida leen ka wadnaa sax dhowr meel way leedahay wij badan way leedahay activity way leedahay ma sha Allah marka meeshana imaad arosna ma arkin benta way benta way haa wal uu kacaa ku dhay aad iyo aad dhigdhigan la arkay hada qira ugu gali goorba amal aqdaadaga ayaa wallahi billahi adii aad ahayn goorba raadi amal اهلينا ان شاء الله ان شاء الله تعالى اساسي نقي حد ما امانه قال اسي جل دونا اوف كورس وحي مركز ان كلنا اركيسان ان شاء الله قلت بو ارك دد بونا اروسا اما دد بونا الصوره هنا يجي صوت تبنا ان شاء الله انا الصوره انا حتى اركيسين ما شاء الله صوره لنا انستغرام كسو قلنا يا
موجودين حدا ما عندنا ان شاء الله تعالى اسمع حسبنا كامير ما نخو يقطب وقد وسعنا وفدسا واولى لكن سيطوجي ما وسيط واسيط وقال قعدنا كلين ابواي درون كين وكان ان شاء الله درون كعنينا هذنا لا سعد ولا وقال كر او قرح بدنا اركتونتان لكن معك اكسنجر اسد 27 27